waxa maanta magaalada Buurama ee xarunta gobolka Wadan lagu qabtay munaasabad loo soo gaasimaysay heer saraha oo loogu dabaaldegayay munaasabadda 31-aad ee ka soo wareegtay maalinka qaranimada Soomaaliland ee 18-ka May. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ee ku sugan gobolka Wadan ayaa waxay barxadda kheyriyada ee Buurama ku soo bandhigeen gaardiga ciyaar qurux badan oo ay kaga qayb qaadanayeen dabaaldegga 18-ka May. Boqolaal shacab kala duwan oo sitay astaanta calanka Soomaaliland ayaa dhanka kale qayb ka ahaa munaasabaddaasi. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland, agaasimayaal, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland, maamulka gobolka hawdalka degmada Buurama iyo laamaha dowladda ee gobolka oo ay weheliyaan madax dhaqameedka gobolka hawdal ayaa ka qayb ahaa munaasabaddaasi. Hadalo laga jeediyey munaasabadda 18-aad ee 18-ka May ayaa waxay u dhaceen sida tan. Muddada 18-ka sannadooda ee ay 18 jirsatay Soomaaliland runtii waxay gaadhay horumaro fara badan oo xagga bulshada iyo xagga dhaqaalahaba. Waxaan u rajaynayaa in ay sanad guurada soo socota insha allahu tacaala ay hesho madax banaanideeda iyo aqoonsigeeda oo taama insha allahu tacaala. Koone ilaa koone nabadu way noo wadatan, nabad bay noo tana. Dowladana mid baan odhanayaa dulqaad badan yeesha. Xisbiyada mucaaradkana ereyada qaar baan iniga tigayaa. Ha dagaalanno waa iniga tigayaa. Dagaal ma doonayno. Sida kale haddaan seef kale weydiin Buurama diyaariniya oo jaamacada samaysatay, annaga ayna xalilaynaa. Noo yimaada annaga ayna xalinayaa. Maanta maalinteeda waxaan ka rajaynayaa inay adu idhaaho sadan guuladeena 18-ka inaa maanta inuu ilaahay insha allah inagu siiyo cidiraaf hadduu ilaahay idhaaho. Basbasiyo barwaaqana ilaahay nagu gaadhsiiyo maalin wanaagsan hambalya baan lahay Soomaaliland dalka oo dhan. Ilaahay baa iga sugay. Maanta 18-ka May si fiican baan soo dhaweynayaa. Aan haroon wadno eel meel fiican bay maraysaa. Calankan in xafad baa ugu dhimato dhiiggeeda u hurtay, inna maskaxdeeda u hurtay, inna maalkeeda u hurtay. Soomaaliland 18-aad waxaan leeyahay hambalyo ha laysku tanaasulo, ha laysku samro, ha la wada hadlo, jilibka ha loo dhigo. Intii laynagu yaqaanay haddii aynu nahay dadka reer Soomaaliland dadweynaha yaynaan dhaafi baan leeyahay. Mahad guud iyo mid gaar baan laaleh. Waa maalin qaran. Waxaan leenahay ummadda reer Soomaaliland hambalya baan leenahay. Madaxweynaha madaxweyne kuxigeenka golayaasha qaranka dhammaan ummadda reer Soomaaliland hambalya baan leenahay. Ilaah nabadda iyo reerinta ayna siiyey ku jeer baan maxamdiyeyna. Waa maalin qaran. Way ka sarraysaa dhammaan wixii kale gaara. Sar runtii markaa horta shacab weyne aad iyo aad baan u hambalyeynaya sanadkana. Waxaan leeyahay sanadka dambe ilaahay ha inagu gaarsiiyo bashbashi barwaaqo. Waxaa weeye runtii ay sugayeen. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in ay tahay maalin qaran. Buurama hal talaan idin siinaynaa. Talaan idin siinayna waxa weeye runtii inaad soo kordhisaan, inaad ballaadhisaan, inaad fidisaan aqoonta, khibradda, tacabka iyo waxgaradka aad dheertii reer Soomaaliland. Cammuud fara badan inaad ka furtaan gobollada baan idinka codsanaynaa. Aan shacab weynaha reer Soomaaliland waxaan ugu hambalyeynayaa cuska 18-ka May oo ah maalintii aynu qarannimadeenii la soo noqonnay. Waa ciiddii ummaddeenna reer Soomaaliland waxay ka muuqataa wejiyadeenna iyo sida aynu u xusayno. Waa maalin taariikhda ku suntan. Waxa weeyaan 18 guuradii ka soo wareegtay markii aynu calanka la soo noqonnay. Taasi waxay keentay inaynu gaadhno horumar fara badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in intay noo dhimana haddii ilaahay ay noo buursanto sannadkaas sannadkiisana haddii ilaahay aynu ku naaloonno innaga oo helnay aqoonsi. Annagu waanu isuujinay haddaanu gobolkii u dalnay. Waxaa la yaalay waxaanu hagrannimo jirto xukuumaddana. Waxaanu ku codsanaynaa meeqaamka aanu leenahay inaanu ka helo xukuumadda Soomaaliland. Kuwii guulaystaan lahaa inaga yeelo. Soomaaliland ha noolaato, horumar ha gaadho, aqoonsigooda ha soo degdego. Aad iyo aad baa moogtahay reer Awdan ay u muujiyeen maanta
معناها يقف الناس سوماليا سوماليا يجينا يقلبك الرئيسي ولا يا شيخ عندنا الرئيسي واحد عليك هو اساس كون لقاي قال لي هذا سوماليا واحد براه يقول لها انا كاسر يمي سوماليا عندي دور يسادو عندي دين يسادو هل كاسا شاف بلاد ردو الفنيين انا كاسر يمي رجع ما يمشي لوين هذا اللي أوراي وحول أقدام أحساب تاعي شغلة يعني أوراي كي يبدي شروع لأنه واحد إلى فريسة طبق السلام إلى أورا الله فرو واحد فولي لأن شرعي كم سرعيو أنا قال نفاته لو حرام يسد حياة طبق بول تاعي نوفمبر إلى دور شو اللي على وجهها لقيس كم سرعي شرعي شرعي بمال تو بول تاعي أو قرانو أين ماتوا يا لقلي dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag direyso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed